waxaa la ogaaday kulan lagu soo gebagebaynayo xasilooni daradii ka jirtay mudooyinkii ugu dambeysay gobolka sool oo dhex mari doona xukuumadda somalilan iyo waxgaradka deegaankaasi kulankani oo la ysku laab xaadhanaya uuna hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda somalilan maxamed kaahin axmed ayaa ka dhici doona magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaanay sarki doono dhammaan isimada halkaasi ku sugan iyo raxanta wasiirada ah ee xukuumada madaxweyne biixi ee salka u dhigaya magaalada laascaanood nabadgelyadeeda warbixinteennana ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka sool magaalada laascaanood i xarunta gobolkaasi ayaa si weyn nabadgelyadeedu uga soo reynaysaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaana ay shacabku ku shaqaysanayaan xasiloonida halkaasi ka hana qaatay waxaana kulamo qulqulah oo istabajoogii u socdaan xukuumadda somalilan iyo waxgaradka gobolka sool kuwaasi oo salka u dhigaya xasilooni daradii ka jirtay maalmihii ugu dambaysay halka madaxda ugu sarraysa ah oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada iyo raxan wasiira ah oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi ayaana halkaasi ku sugan xukuumadda somalilan ayaa waxa ay muujisay lexejxelada ah iyo sida oo kale qiimaha ay kaleeyihiin agteeda shacabka reer sool waxa la ogaaday kulan qabsoomi doona toddobaadka fooda inugu soo haya oo lagu soo gebagabeynayo oo xaaladii halkaasi laga abuuray sidoo kalena la isku laab xaadhanayo kaasi oo dhex mari doona mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan maxamed kaahin axmed iyo sida oo kale isimada gobolka sool waxaana salka loogu dhigi doonaa nabadgelyada ah iyo ammaanka ay wakhtigan xaadirka ah ciidanka qaranku gacanta ku hayaan kulankan uu noqon doono mid taariikhiya ayaa sida ilo xogogaali noo xaqiijiyeen waxa lagaga arinsan doonaa laba qodob qodobka hore ee lagu lafagurayaana waxa uu noqon doonaa sidii nabadgelyada magaalada laascaanood iyo guud ahaanba gobolkasoo looga dhigi lahaa mid laysku halayn karo halka qodobka labaadee lagu lafagurayo kulankanna uu noqon doono sidii saami qaybsiga iyo meelaha saluuga ku jiro loo sixi lahaa xukuumadda somalilan oo diyaar u ah sabab kasta iyo si kasta oo ay shacabka reer sool ku heli karaan nabadgelyo iyo xasilooni ayaana kulankan majaraha u haysa wixii wararee kasoo kordhana ah waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda frxiheaaaaabtyqraa bk dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal orka khedmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dabilhwlfudadiyaagama